imika waxay la taagan professor maxamed haaji ingiriis oo kamida ergeyda ka qayb galaysa shirkan heritage ee magaalada jabuuti professor in markaynu eegno dalka soomaaliya oo doorasho loo diyaar garoobayo tii madaxweynaha rajaynta leeg ayaa laga qabaa in dalku doorashada isagoo nabada amniga uu ka baxo bismillaahi raxmaan raxiim aad iyo aad uu mahadsantaa walaal gobolka geeska afrika mar walba wuxuu yahay gobol bricarius ah oo xaaladeedu aan la saadaalin karin xaalad khatara ku jira dhowrkii sanaba waxaa soo mara abaaro gaajo colaad dagaalo wixiina waa kusoo noqnoqdeen wixiina waxaa keenaya state systemyadii jiray oon sal adag lahayn hadda tusaale waddanka dariska ethoobiya 131 sano oo qarankoodu jiro marnaba kama dhicin doorasho xaqa oo xalaal ah tan cajiibka waa soomaaliya iyadoo ka duwanayd waxay aan jirto waddan dimuqraadi ah waxaan odhan karnaa waddan keliya dimuqraadiyad qaan gaarta yeeshay ayuu ahaa qaaradda afrika laakiin nasiib darro 61 sano ka bacdi 60 markii xorriyadda la hantay maanta wuxuu ku jiraa xaalad cabsi leh oo lala qalqalsan yahay in doorashada soo socota hadday u dhici weydo si smuuth ah inay isu beddesho dagaal iyo dhiig in gacanta lala geliyo marka dee mas-uuliyadda arrintaasna sidii looga gaashaaman lahaa waxay dul saaran tahay hoggaanka meesha jooga kaasay tahay inuu mas-uuliyad qaato inuusan colaad gelin dalkii la qabto doorasho loo dhan yahay la iskuna raacsan yahay doorashada hadda waa socotaa laakiin waxyaabaha ka qaldan in la saxo la xalaaleeyo doorashada la sharciyeeyo aysan noqon u dhiibo kadiibo inaysan ahaan marka waa xaalad runtii walwalkeeda leh cabsi badanna abuurtay shacbigana ku abuur dadkuna oo wadnaha farta ku hayo professor maxaa cabsida keenay intaan leeg marka aad ka dardaar welinaysa ilaa imika waxaa keenaya waddankii ma jiro dastuur kala xadaynaya awooddii madaxweynaha haddii waqtigu ka dhammaado dastuurku ma sheegayo wax la qabanayo waxay ahayd kuwii dastuurka qoray 2012 qabya qoraalkii inay sheegaan ama sii saadaaliyaan waxa dhici kara haddii madaxweynuhu muddada 4 sano mandatekiisa ah hadduu dhammaato yaa see loo qabanaa doorasho waxay ahayd inay ku qoraan inuu haysto muddo 6 bilood uu doorasho dalku gaarsiiyay ama 3 bilood hadduu ku qaban waayo xilkiisuna u wareegayo guddoomiyaha golaha baarlamanka haddii kan baarlamanka uu 6 kale ku qaban waayo inuu u wareegayo xeer raaliyaha guud hadduu 6 ku qabo saa in la iska daba rejeed si loo ilaaliyo ama looga hortago inaan waddanku diktaatooriyad gacanta u gelin marka kuwii dastuurka qoray ayaa dhibaatadan u geystay soomaaliya dhibaatadina maanta waa taagan tahay madaxweyne kasta oo yimaadana in la riixo oo la jiijiido iyadoo laysaysto doorashada la gaarsiiyey mooye nin ka tegaya ma leh nin walba wuxuu doonayaa inuu waqtigi isaga darsado waana de waxyaabaha ku muujinaya inay tahay mas-uuliyad darro iyo hoggaan fashilmay oo xumaaday ugu dambeyntii adigu maxaa xalka ugu muhiimsan ee lagaga bixi karo dhibaatada aad ka cabsi qabto maxay tahay dhibaatadan guddigii waxaa looga bixi karaa in la muujiyo mas-uuliyad in hoggaanka waddanka jooga uu ogolaado sidii uu ku yimid ee ahayd peaceful transition of power awoodda oo si nabad ah lagu kala wareejiyey in lagu kala wareejiyo ogolaado inay doorasho dhacdo loo siman yahay loo wada dhan yahay xaal kale ma jiro haddii kale dee afrika oo dhan wax duminaya mar walba ee dhiigga ku daadinaya ee afgembiyadeedii abuuri jiray ilaa 60-meeyadii mar walbana keena inay ciidamadu awoodda farageliyaan mar walba keena qalalaasaha dilka iyo dadka isdilaya inay tahay doorasho laga heshiin kari waayey oo dhibaato abuurtay oo qof isku dayay inuu boobo doorashadii marka qaab kale iyo farsamo kale loo baahan yahay aqli kale in lala yimaado oo aan ahayn boob iyo beliliqo in wax lagu xalliyo.